naha barnaamijka ka soo baxay Somaliland xaggan kalena waxa isku day inuu qoladan SSC iyo Puntland xubnaha kala socdo uu qanciyo marka balansigaas yaa meesha dhex geli kara madaxweynuhu waa wax la fahmi karo aad buu adag tahay dhinacna ma choose kareen kara hadduu choose kareeyo waxay u badan tahay inuu lose kareeyo marka yaa neutral screen kara meesha soo geli kara جوس ملها سووا حقوق أسبانيا هاي إنه كان عيو قلدي مقرن سا هشيس كا لرفي حي سي محو هاي تيبال كرتا أو أن شمالي لان حسو جيدي كوا سو حقوق أسبانيا هاي إنه كان عيو هدي كلا تو حي كنا قلنا سا نربا حوين لكن كوا كلا نفتي جود ويل السعودية صومها وكان عم بوجا بهني ويل السعودية لكن إيش كم ميزان معها ما قلنا بلا سوق ويا لكن قلنا سامي كم يزال عروس الله يسكوك ود ما سنتها أحمد كدي من محمد ما سنتها يا با لما أنا وسلام يا لما خيرت ميش بتشتى أرت جيلنا ربينا ميد إراهو أرت حسن شقما هن لين أو فلويو أنت عيار روح الوجود فتو لقيت ذاك كرو رجع هذا إساس خلك وجد دقين سرعية دور هاي ستا انتي سا وقت بي ساودي مانا انو غاتي حق قولي هاي تاس وها تاس كان كالي بدلان وحي كوباس منادو انتا شركة دي كسو قيب جري ويسي حتا وحوشي كوتا هايو انتا لقر روا وا انتا سي ان عالم كل مشو تشيديو اني مروال بشركي يو ماشي لوغا حد لها دانا سومالي اني سان غيب كان هاي نو كسو قيب جري انتا سا مركا عمبارين وقفلا دي كسو قيب جلان نو اوكي دي كسو قيب جري ويا انا دورد الحجيب كواهان اي قريب كوتا هاي marka dhan walbaba waxaan aaminsanahay inaysan guul u ahayn tan kale oo ah iga raali ahaad waa in soo celiya diyaaradan fuulaha waa qali yar ay nabad kal maxamed assalamu alaykum I think adar hasan su'aalo muhiim ah yiin weydiyay oo basically foundation ki afarti cutub ee la baaskareeyay waa muhiim in la isweydiiyo risbiga ku jiray iyo sababta iyo waxa ay worst case scenario wuxuu ka damacsan yahay Hassan because isfahan la'aan siyaasadeed way adag tahay ama in hirgasho ama in la isku waafaqo ama fulinteedu way dhibadnaanaysa laakiin waxaan is leeyahay isaga waxa u sii muhiimsan cadka muhiimka ah cudka afraad baa u muhiimsan kaasoo ka hadlaya hanaanka doorashooyinkii qaabka ay yihiin ama extension lagu sii heli karo ama wada hadal intii laga galo that's why buna early waxan u soo sameeyay afarta u soo sameeyay ugu talagalay negotiation iyo sjtd iyo inayna waqti ka qaadanin dhawaan oo labadiisa sano ama saddexda sano inuu halka ku ciyaaro oo barnaamijkaas saw dhaqaaji marka muhiimada adar xasan ku jirto muhiimadu waa hanaanka doorashada hadii extension la helayo in lagu helo in waayo isagoon wixii wada soconin oo dastuur dhan oo wada soconin in ergena lama horgeyn karo haday ba dhacdo in aftina lama gelin karo asagoo kala dhiman marka dadku inay midda fahmaan ba muhiim because waxa la socdo lifaaqyo ay iyagu soo gaareen madasha wada tashigu waa hanaanka doorashada iyo waxa ka hadlaya oo xeerar aan laakiin wali la keenin baarlamaanka oo iyagu ay ku soo heshiiyeen afartii markii hore la socotay miyaa laga degi karaa baska oo haa rag badan way ka degi because waxyaabo badan baa isbedelaya qaababka doorashada markay timaado intooda badan hadday doorasho gelayaan maarta sanadan bay doorasho gelayaan marka halkaa waxway ka imaan karaan laakiin wuxuu ku dadaalayaa ugu muhiimsan Hassan hadda resistance-ga kaga imaan kara koonfurta Soomaaliya inuu yareeyo way main goal-kiisa ugu muhiimsan isaga oo hanaanka nabadgelyada iyo Al-Shabaab la dagaalankeeda Muqdisho nabadgelyadeeda waxa soo dhan intuu ka shaqeeyo aynan imaanin in magaalada Xamar ay ka soo baxdo xoog siduu doonaba han noqdee xoog isaga hadhowta ama maarta meel carra dhigta ama soo bax dhaxay inaynan imaanin way fursadaasna waxa u sahlaysa ugu muhiimsan hadda oo siinaysa opportunity-ga nation building-ka inay Puntland ka qayb gali weydo way hadday dhax fadhii lahayd oo ka qayb gali lahayd siyaasiyiin badan oo reer Muqdisho ah
oo ama siyaabo badan de u heli lahaa ba jira garab laakiin ka maqnaanshaha iyo in aan la wada hadlin dowlad iska Soomaaliyeed bay dhibaato ku tahay muhiimadu waa in la wada hadlo la wada fariisto miiska intii la wada fariisto wixii laga diidi kale laga diido by nature Hassan waa nin wada hadalka mar walba ogol xariif miyuu ku yahay inuu isagu had iyo jeer wada hadalkii isjiijidkii riixitaanka iyo inuu ku geleysto taas waa su'aal kale laakiin waa nin mar walba ogol inuu qaslo la hadlo soo fadhiiso ku dhaho marka dambe shaambadu waxa kugu dhacaysa inaadan adigu aadan xalka qayb ka ahayn marka waxaan filayaa anuu su'aasha ugu muhiimsan adar xasan ma u soo qabsada inay codkaasi ay muhiim u sii tahay isaga waan idin soo dhigay mahadsanta maxamed laakiin hadalka waxaad tidhiyaan madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu siduu ugu macquulsan isugu hayo koonfurta si uu hadhow ugu tashado marka inaanay kasoo qayb gelin Puntland way fiican tahay marka dhinaca laga eegay marka ma waxaas leedahay Puntland maqnaasheed waxay faa'iido u tahay wadajirkii isku haynta koonfurta siyaasiyiinta maya ani waxaan ka hadlayaa inay ka maqnaato dabarjab bay ku tahayba dee dib dhiska inay ka maqnaato Puntland dhib bay ku tahay nation buildingka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska laakiin xag siyaasiyiinta macnaha inuu taabku isagu Hassan macnihii waxaa jira mar walba waxaa jira inaad basekaagu uu kuu noqdo mid seefa uuna noqonin mid lagaaga soo duulayo bikaas waxaa dhacda magaalada Muqdisho markaad madaxweyne ka tahay at the same time hadday jiraan resistance badan oo siyaasadeed oo kaaga hor yimaada nabadgelyada ayaa khatar gelaysa waxyaabo badan baa lagugu furi karaa waxaadan adigu aan gacantaada ku soconin ba magaalada waxyaabo badan baa marka jira marka inuu buushkareeyo argagixisada dadka deegaamadaas uu tuso waxqabadkiisa ballaariyo wuxuu ku helayaa maaragtay mo support buu ka helayaa baseka areadaas oo dhan koonfurta oo dhan marka taas aan ka hadlay waxaa ka hadlaysaa dhinaca arrimaha maaragtay dagaalka iyo nabadgelyada oo waa point fiican weyaan ay waxaan markii hore u fahmay inaad leedahay hadii Puntland timaado siyaasiyiinta kala furfurayaan marka isagana halis ku tahay xagga siyaasadda ha taa waxaan u dhigayaa niman waxa jira hadda haday noqoto Sheikh Sharif Cabdiraxmaan Cabdirashukuur Khayre nimankaasi waa niman basically constituency-goodu uu yahay xamar haddii marka kuwaasi aynan helin garab siyaasadeed oo financially iyo maaragtay political dynamic ka caawinaya waxay noqonaysaa dee inuu sidan hadda uu madaxa uga wada qabsaday oo wada riixay in maanta aysan jirin xoog siyaasi oo halka ka soo muuqda inuusan jirin marka taasana keenaysa afartan cutub inuu gooni u select gareeyo oo sidaa soo waxay umaasanta point fi cami Cabdiwahaab asalaamu calaykum aad baan isalaam ciyaa kraf ayuna topic-gan horta shirka hadda la sheegayo oo shalay madaxdu lagu casumay maamulada aniga fikirkayga waxay la muuqataa inuu yahay waxaan shaqaynayn ama aan niyad samaan lagu maaragtay looga tashan of course xaalada wadan ku jira waa la soconaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu luminayo legitimacy-giisii iyo ahaanshihii waxaa madaxweynaha Soomaaliya shirkan wuxuu casumay shan maamul ay ka mid tahay maamulka Puntland waxaan la soconaa Puntland waxay si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn madaxweynahaas Muqdisho Xasan Sheekh sababtana waxa weeye maadaama uu ku tuntay sharciyadii meesha ku yimid oo ahayd dastuurka inuu wax hadda inclusivity ah sida hadda uu sheegay Maxamed isku dayay inuu wuxuu u maaragtay diiday inuu cid kala tashto inuu haddana mar labaad doonayo inuu dad isugu yeero marka wax soconaya maaha anisala muuqato logicalina de ninaad shalay diiday hadalkiisii isagoo weliba digniino badan ku siiyey Puntland waxay si cad ugu sheegtay inaysan aqoonsan doonin dastuurka haddii la fool eriyo haddii iyadoon isla ogolayn la ansaxsado macnaheedu marka waxa weeye haddeer wax meesha yaalla waa reconciliation baa la soo iman karaa wax hadda entity xamar ka jira oo dowlad dhexe ah ma jirto Puntland way caddaysay maamulada kale
اللي هذا أي كبديهين قل مذوقيه هرشة ولاقيه وعنوقنا عن الألدار على عيان ظروفها هيستا أما مدة قال عنه خطأ ومدة منها نخطأ ما ملك خليه ما أنت نقول كي سنة هيستا أمرنا كشو ديمقراطية نحب سيبنية وبنتلان مركا وحنا مثلا حسن شخنو لجيتي مسيج سلمي وحنا عيتاشيم رأي وهايستا of course كجذي عالمك إنه واحد inclusivity أما wada tashi oo mana u yeeray maamulada ciid walba maanta Soomaali u jeeda waxa kale oo hadda soo laakiin lagama yaabo in madaxweynuhu uu diray casuumaad oo toos ula hadlay ama la xidhiiray telefoon u diray laakiin ma dhahay moqtay anigu qolada waan la xidhiiray haddana waan casuumeeyay moqtay soo soo lagama yaabo in qaab hoose ay wada hadleen laakiin Puntland diiday haddana oo mar kale uu arinta de maad aragtay si publicana dadku wada arkaan in la casuumeeyo soo ma dhici karto ama ayuun aanu xasumaad macna weyn ma qasmanaysan aan misnaa because wixii lagu wada joogay hadii meeshii ka baxeen oo dastuurka la ansaxsaday oo sanahay mid Soomaali maanta u wada adeegaya de xeer uu ku joogo Xasan Sheekh Banjirimba waxa kaliya hada Puntland laga hadli karaa waxa weeye in laga hadlo ama dib u heshiisiin ama qab macnaha bilateral wax maamulo kala dhaxay hada Puntland ma jiro faat meeshii federal balaha waxaan kuugu dar adaa ku haystaa waxa weeye aan waxa kaliya oo Puntland ay ku soo noqon kartaa madasha marka Somaliland iyo Soomaaliya ay sameeyaan wada hadal in si saddex geesood ah loo fariisto oo markaas saddex gobol oo wax isku darsanaya oo koonfurta Puntland iyo Somaliland sidaas systemkaas in loo wada hadlo oo marka muxuu ahaa heshiis gaar ah la gaar ah ayuna raala ayuna raala waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa kasbay saas ma sheegay maxaa ka horreysay gaar baan u gaaya ma fahmi markay isiga Soomaaliland raado waan gaay markaas bay iyaduna halkaas soo fasaxay macnaheedu waxa uu dhameysanayaa waxa kasbay ku sheegaya waxa kasbay waxa weey Xasan Sheekh dib uga ma laaban karo in uu yiraahdo muxuu ahaayay in qodobadii dastuurka oo la ansixiyay waan ka noqday ma oran karo haddii aan noqon waa bishaasa siyaasadda ma oran karto bukaan ma oran karto go'aankii aan qaadanay oo ahaa in dastuurkaas kaliya aan qoonsanahay baan dib uga noqonay bulaan ma dhigi karto marka meesha la isugu iman kara waxa weeye in la isugu yimaado heshiis dibadeed oo ayo fana abdullahi wada laakiin waxa uu aqtaar intaas markii hore inay Puntland istaagtaanka Soomaaliland taagantahay Soomaaliland waxay si wadan gaar ah ahay markaas haddii saddex geesood rabaan waa inay iyaguna markaa yiraahdaan wadan gaar ah marka way oranayeen ilaa hadda waxay yiraahdeen inta sharcigu maadaragta lagu soo laabanaayo anagu dawladda systemkii diiday hadda laakiin Soomaalinimada ma diidana iyo dawladda Soomaaliya marka yara kala duwan taaba maleenaya halkaas ma kala duwan taas هاي عبد عسود مثلاً عبد الوهاب صاير دمي وناله ها مثلاً واسوق بقبيني يا عبد عزيز أنت كده وشيء إن صدق عسود ترايلاترال لقى حظ أرنتن أنا وما مسني بكوس زمان لانتن أصله وضخ هذا إنسان وحكي كده ما عمل إيش سيلي هذا أو بحد وين كتليه رنتي دول ده حس شيخ يسأ قوسنا دي دونتو لكن واليالتي دولك يالله عد إسكان ده تلك النار مجدو مركا سمال لان بالقطعيني إسان سي ولا قدها اللي ده واح لوجيك قليا ماهن وحنا قونيسا ونواح دي ملعوالا مركا أنوحنا مسانا سيدة هادو عيونا شاكيسو بنتلان وحي عديسيني دستورك دي زنتهاي دولدا دستورك كوحاد قدبتينا أي سنهين شرعي معناه دو حوية إن لغا وضح الله دستور كلفتي كيس أو ضد اللي جاهل يعني خلاص دستور ك إن دبلوج النقطة والحظ الكي دستور ك إن واحد يسلوق لي مركز لانسحي ومركا ما هسومال لنا كله سومال لنا حتى جنت بنان وحش شكتين قايسو والحظ الله سعودي هدي اللي جاهل لينا وواحد من مملكة هرجيس يو مغدشود حي ما هن واحد دول كان إنجليز ك الشيء جنت سومال وكليم وشيء كشوي ما هن واحد يالتي ما ديان بإنسية خاتمه و أمام الكجرة وصدح قبل كتلي أمانتا إذا ما تشوفان أمريكا كشغانيو دولنيو ذي كشغانيسو
marka in la dhaho Puntland iyo Somaliland iyo Hassan Sheikh waxa uu hadlayaa de wax suuro galaysa ma aha baa sanow basdi minno suuro inaan ka dhaxgalo markii dhawayd hadalkaga insha Allah ku soo laabo mid labaad arintaas hadda inankaas u dhimi ka dhawaajiyo waxa uu egtahay xanti magaalada ku jirtay ahayd SSC waxa uu heshiyay Puntland iyo Somaliland so it seems like inay u heshiyeen aan waradna xagga soo fadhiisana xagga fadhiisana qoladana dhexda aan ka saarno marka nimankan aanu challenge kareyno ma fahanti marka xantaas ay banaanka keenaysaa abad maleysa araweelo kadibna waxaanu dhigbay Cabdi Kaafi and then minima insha Allah haddii kadib aan mashquulay karaa ah igaraale hada horta haday la socoto noise yare laakiin hoga waan ka helay space kan masha Allah horta way salaamay dhamaantii ayunita iyo midnimo iyo craft and other Hassan oo host jooga dad badan oo qiimo badan oo host jooga horta waxaan soo qabsaday horta Soomaalida hadaan ka dhamaanin munaafaqadu horta waa ajeeb marka Hassan Sheikh anigu Hassan Sheikh waxii ma tirin waxna kuma haysto and mana and manelihi hadana siday tahay aan dadka kale lugaha ugu xidnaado waxa weey marka la leeyahay Hassan Sheikh dastuurkii buu bedelay dastuur maamul goboleed oo Puntland digatay oo ay ku amal filaysay 20 sano ninka bedelay dani buu ahaa marka qof wax lagu dhaleeceynaayo waxa fiican in qofka kalena loo xasuusto tuu isagu bismeeyay siyaasiinta Soomaalidu waxa weey horta mid walba dantiisu ka tashadaa edan umadeed kama tashado ee kama hadlo marka waxa weeyaan waxaan leeyahay horta madaxweyne Hassan Sheikh meelo badan bay ka furin yihiin right now aan kuugu dayo waxa weeyaan Puntland waxa weeyaan ma u socotay shaciidan wixii uu ka bedelay waa ka bedelo uu ku soo noqdo dadna waa ku laayay waan ku jooga waan ku taageeraysiin intaasina waxa weey dadkii la laayay ee lagu laayay magaca ururada ama lagu laayay magaca siyaasiinta qalad inay ahayd inta halka joogsiteen kama idan barnaamijin dibboodina ma idan raadinin inay dhig kala qaadato waa laga yaabaa laakiin si publicly anagu maana nabaga hadaan dadka Soomaaliyeed nahay markaan u soo noqdo madaxweyne Xasan Sheekh dastuurku wuu bedelay waanay u martay yaas game buu ciyaaray inuu Soomaaliland iska gadayo inuu Puntland xildhibaanadooda iska gadayo inuu maamulada kale xildhibaanadooda iska gadayo inuu sidii ku marsaday waxa weeyay hadii ay Puntland kasoo horjeeday xildhibaanay u diratay xamar xildhibaanadii metelayay ayaga cudeeyay waa marka xaqiiqo loo hadlo waxa maalintaasii oran lahaayeen kasoo dareera baarlamaanka laakiin hadii aanay Puntland xukumin xildhibaanadooda xamar jooga ee shalay markii farmaajo lagu ridayay aw dini keenay ee uga codeeyay Hassan Sheikh de umulayn maayo anuu lugu ku dhigu man halka uu arkaa Hassan Sheikh ni siyaasadiisa meel bay ka fashilantay waxay ka fashilantay waxa weeye chance for badan buu hayay chance ku hayay ba waxay ahayd inuu awdal iyo SSC wax u qabto oo wave ki Saudi ka faa'iideysto sidii uu uga hortagay abagaadhihii iyo abi ee adduunka oo dhan ugu taageeray inuu waxay ahayd maalinta qaado talaabadeeda oo SSC noo siiyo maamul buuxa awdalna hadii ama abrasab ha u diro ama dadkii u tagay ha u magacaabeen oo sida Soomaaliland saasay hortayidu ku dhiman lahayd Hassan taasuu seegay because wuxuu eegay 20 xildhibaan ee ku jooga magaca Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya at the same time na magaca qabiil isaga kula dagaalamaya ee halkaana ilaalinaya xamarna ka daaqaya xamar wax weyn anoo ugu jeedin macnaha anoo u jeedin in aan dad gaar carabka ku dhufto wax weyn siyaasadu way ka weyn tahay inuu qof laba calleeyo inuu qabiilna laba calleeyo oo qabiilku markuu halka wixiisa ka waayo haddana halka ay raaha waan baxay wax weyn siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aad u adag waxaan rajaynayaa ragga siyaasiyiintii inay bartaan sida siyaasiyiinta loola isticmaalo nin siyaasi ah oo maalin bashaar soo gashanaya in dastuurka la meel mariyo in afarta qodob la ansixiyo in kii wax ku waayay Soomaaliya ku waayo wixii dhacay ha dhaco laakiin in end of the day waxaan isku darsanay iyo Soomaaliya waa qabiil waqtigii qabiilada waa laga tagayaa waqtigii waxa loo guurayaa dimuqraadiyadda iyo foodka waxa loo guurayaa waqtigii madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dawladdiisa ay macnaha dawladda baarlamaanka ridi laha ama uu ku joogi laha ee ahayd one man one person one vote taas horta waa bayu yar adag tahay in aan mar walba jiraa one man ee kaalintaydi baabadii siiyay one person one vote in wadankan uu gudbo ayuu u baahan yahay laakiin marka la yiraahdo waxa la dagaalamayaa dadkan la yiraahdo argagixisada inay maamul goboleedada lugaha ku dhigan haddana madaxweynaha horta waa khald inta labaad goormaynu noqonay maan riirar
ومدحوينها كستو سومالي يمادي إنو ددكي سو شقينا إنو خايمة إنو ششاية وشقينا يو غور ما أيان إنو نقونا يددك مسكحدو وددكو دعجراء وحوية فوركاستيق سياسة دا إفوش حل مروال بردين عحل لقي إيقا يموان أكسنا عني وحان قبا ماانتا إساقا ماان ديتكي هايستا وحان قبا لو يعدا إلا راس عيس راس كربوني سير لسول كيني لها إن راس عسير راس كربوني إن سير لسكوكو كيني لها إن لو قبل لها دورشو مدح بنان وإن ليالو أو معناها هاوشي دي لقبتو إن بوت لان بي نقطي دي بوت لان السومالي لان دي بوت لان با كرسيكو صفري زمايا مين إز SSC بيوغشي يسدى عيانيت أي كان نواجي سيوكلا لكن SSC وقوي قلبات بي كاميرا حيد قبل كيدي قوصة نيسا عودل نقبل كيدي قوصة نيسا دني dulkiisu ha ku filaado ayaan anagu leeyahay dadka qabiilka ku taageeray aniga qabiiliga ma aha laakiin waxa weeye aniga dirbay cadaadinaya isaaq anagu waa nin dira anagu awdalkay mi isaga igu haya dhibaatada reer SSC-na walaalkii hartii aad dhibta ku haya dhibtu ku hayma inuu la dagaalamayo si siyaasadeysan maanta ki Ethiopia tagi laha ma aha isagoon SSC meel saarin markuu xaqqa SSC soo qaado bal marka dawladda dhexe haba la doodo laakiin isagoo SSC aan wali miiska oolin in isagu jira waan baxay ujeeda ka dambaysa Soomaaliya arintan ha loo foojignaado laakiin waxaan oranayaa dadka degan Puntland waa dad goba laakiin siyaasada laadarka ah ee la idin ka dhaadhicinay qabiilka walaalayaalo ka koran idin leeyahay dawlad ma noqon kartaan hal qabiil baa tihiin ana dawlad ma noqon karo hal qabiil baanahay isaaqna dawlad ma noqon karo waa hal qabiil waxa weeye marka waxa kaliya danta inoogu jirtaa waxa weeye in aynu inta dib isugu wada noqono aynu dastuurkeena aynu sidaa la inoogu asxiye ku waafaqno aynu qaadano on one man one vote tagno on madaxweyne madaxweyne ku xigaan yeelno on xisbiye yeelano oo aniga oo aqoontaydu shalay ay ku soo cadeeyeen afiska Soomaaliya maanta ka taagan ay aniga idin la hadlay aqoontaydu keentay maanta inaan adigu kula tartamo oo ay aqoontayda aniga madaxweyne iga dhigtaan wish garaynaya laakiin inuu qabil madaxweyne iga dhigo وقف لي تنقبع دي وايد كسو علي خير باي دي رجيني واي اروال سؤال عن كرة عيو انت اغد بس انت ارسف عنا واد وحن ربا قبيلة انا حد الليه ده هوا قبيلة ودن منا كون كران ارت ايه كلي ماهن دين عكلانا قبيلة جرا ان كونفرتي دلك انتي سكلا دي لعال ما دام حسن الشيخ محمود مدحويني قرن وهدي ساقصا الشيكتي ومان ديت كهستو aan hadana shir oo ku dhawaaqay shirkina waa u jeedaa jaadidmo iyo in waa iimaaneyna iyo hawla saasajid ma kula tahay madaxweynaha inuu more specific ahaado oo macnaha siyaasada buuqa iyo shucaaca iyo smoke screen ku dhex jira inta ka saaro aan u yiraahdo aan shir ugu waco maamul goboladeeda ajenda cad oo Soomaalidu ogtahay miiska la soo saaro tusaalan ku siinayaana hal ajenda cad hadda ku soo saaray miiska oo yiraahdo in ciidamada shisheeyay dalka ilaalinay way baxayaan mandate-ku uu dhamaaday ee maamul goboleed kasta ha keeno ciidan intaas lambarkiisa la egyahay si wada shaqeyn buuxda ay u dhaxmarto dawladda iyo maamul goboleedyada amniga dalkana ay ayaga gacanta ugu qabtaan si aan uga raysano Ugandan, Ethiopian, Ghanaian, Nigerian ciidamada shisheeyay admisa marka dalko dhan in ciidamada Soomaaliyeed oo maamuladaas ay ka imaadeen lagu wareejiyo madaxweynaha shirka soo kuma soo diri kirin ama mandate-kiisa soo masuuliyiisa ma saarna asaga arwaal soo dhawo absolutely taasi waa runtaasi waan kugu waafaqsanahay wax badan baa madaxweynaha horta runta marka la isku sheego madaxweynaha Soomaaliya mid kasto doona ha yimaado marka meel walba shucaac lagaga furo Soomaalidu waxay tiraahdaa maad aragtay qof bini aadan yidii tala waasigi kara laakiin inuu taa yeelo agendadiisu clear noqoto oo rag siyaasiyiin oo background kuugu political science and international relations yahay u dhiibta arrinta uu guddi u saaro war cad miiska la soo fariistay madaxweynuhu uu ku khasban yahay inuu raali geliyo group group madaxweynuhu taa waa inuu macnaha siyaasad ka yeesho waayo maanta isaga markuu raali geliyo berri mid kala soo baxaya midka kale marka la raali geliyo sahadama mid kala soo baxaya si taasi meesha uga baxdo absolutely 100% agenda cad Soomaaliya ku qanacdo madaxweynuhu ha la yimaado من نما يقرأ لها وأرويلي محافظات بعض ووحون هكذا وما درك تدول النماذ إلا تعجر لكن إسلام لما دحينه من نماذ وكشقينا يا مركو كسر أي مامل كيس سي شركة ما درك إنفيتيشن كهذا دري سوى ما درك تي قبل كبنادر قدومي هي الدنيا وإنفيتيشن كقدر أسير كل تاع مثل هذا سلام من نماذ هذا وضع
absolutely madaxweynuhu shalay warqadii anoo waan soo dhajiyay madaxweynuhu shalay to warqada qalad buu galay asagoo oonay wali banaadir full gobol aanay ahayn amba lagu dhawaaqin ana la asixin inuu SSC ka reebo madaxweynuhu siyaasadiisa way xagal daacinaysa hatta awdal inuu representative u soo fariisiyay Somaliland hatta representative ka jooga ee la Soomaali weyn baanu rabnaa inuu ku qoray heedina soo fariisanay because iyaga ayuu waanu matelayna in cidda ay ka soo jeedaan marka madaxweynuhu shalay warqadaasi warqad waxay noqotay midjaha uu iskaga toogtay absolutely I agree with you هاي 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 عبدي كافي سودو عبدي كافي تلقات كأجمعات علنا عبار بس ويس سودو منمو كراف أيونا رمان ووين السلامي الدنيو موضوع مش النصارى أرمهن بريان سعودي دولة فدرالكا هذا هرنتان إيردي مطو وين ديدن هاي لكن ضدك وحيزن فهمين أرنت سعطاء حسن الشيخ محمود أما الدولة واحدة مع سنتاي أنا كل شخصيا سياسية سعطاء وحاهم بحي policy اللي هذا one step هاي back two step forward ما قرأت هل تلاب أو قدار لوقا هذا يلاب تلاب أخرى لوقا هذا تانو عين كده جنتاي one step back يعني هرت باش هلوك على تجا ما قرأت يعني سبب ترى وعيت هاي سوماليلان يبلدان وكد وين كونفورته laba arimood buu uga duwan yihiin midka koobaad buldan iyo Soomaaliland dadka jooga intay tashadeen iyo maamul sameysteen nabadna waa heystaan Ugandaas iyo Ethiopiaana maxuu ahaay ma joogo halka koofurtan in general Ethiopiaana uu noogu booteeyo ciidamada Ethiopiaanka hadaan kala baxno dawladda Soomaaliya way burburaysaa ma garat marka nimaya horta inaad garatiin way dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo ujeedada uu leeyahay waxay tahay in koonfurta uu ka soo dhigo Puntland iyo Soomaaliland oo kale sababta arintan loogu baahan yahayna waxay tahay haddii koonfurta go'aan ma gaari karto hadda ayadoo oo ay jirto laba arrimood Abdikafi sorry inaan ka dhaxkale haddii ay soo dhige hayay ku soo ha يعني معوها هاي أرنتن حن ربا إنا نشرحه ما وقتها one step back two step forward أنكوه أنا ربا إنا نكوه شرحه مركا كافرت جوان مسير أهم جاري كرتو من ما لقى شيء أنا يا مانتدن ويا من ما كافرت ذي رادن حس الشيخ محمود يساحب ذي يوم بعد ذي رادن من ما نربنا هذي لا جوان كذي وقاضي يعني معنى من نظام كمجره وبري حس الشيخ قال لي يا ونو إسكب عنا كنا مصدق قال جوان كاس لكن ما أنت بدلًا دن جوان بو جاري كرا ما جرت وأكت هينو دستور كي وكسر هرج يستي قليس وسيرد وكل مية جوان وكسر صاري بدلًا وأكون رعسنت هاي حسش جم صامي كرا أنت أسكوا فرت مهال ذكرى جوهر يو لس مرة مهال ذكرى نو وما هال ذكرى ما جرت مركا قد يد ما يشت تاجنا وعيت هاي كافرتا ولي عجاد وكم تاجنا نظام هذا كمجره sida hargeysa iyo garow uga jirto sababtuna muxuu ahaay arintaas u jirina haddii nidaam iyo maamul goboleed iyo masal dhigano waa maamulo artificial ah oo la soo sameeyay ee mid ma ah dadku sameysteen Cali Guud laawin Hirshabeelle ka taliyay iyo qorqor galmudug iyo lafta gareen ee baydhabo waa nima la soo dhisay oo dawladdu ka shaqeysay si ka duwan sida lagu dhisay hargeysa iyo garow waa ka duwan tahay marka dawladdu aan loo fahmin inay cadaawad iyo dagaal ku soo hayso garow iyo muxuu ahaay Soomaaliya in la burburiyo marna ma aha waa sax muxuu ahaay koonfurta ama Soomaaliya dawladnimada ee cidda ka shaqeynaysaba kulli oo shakhsiyan anigu yaani inaan la ogolaan Itoobiyaana ma aragtay badal lagu wareejiyo iyo waxyaabahaas lama ogolaan karo laakin wixii ka soo hara maamulkiina haysta nabadiina ku noolaada birri koofurta oo go'aan gaari karta haydintii maado hal wada fadhiisto waxa laga gaaro ma garatay meel socota gudoomiye marka hadda su'aashaysu kuma weydiin karo okay ha birri waxa sheegtay Soomaaliland iyo Puntland ee qaan gaareen politically go'aamadooda ayaga gaaraan koofurta waxa tiri waa Itoobiyaanki ciidamadii si waxyaab xanta ma moogin qof kasta xanta ka dharagsan yahay waa ogtahay Soomaa okay arrange marriage ku jirtaa Muqdisho
arrange marriage kaas aan way ku faraxsan tahay ilaa hadda and absolutely ilaa hadda aan gudoomiyaha waxa soo magacaabo madaxweynuhu naga fadhiya soo muqdisho diyaar ma u tahay arrange marriage kaas inay ka baxdo ay tiraahdo ma rabno arrange marriage and na dhigte madaxweynana dhig madaxweyna Soomaaliyeed aad tahay laakiin anagana dhig oo halkaana dhig oo sidii SSC ay ugu hartay qoladaas in ay ka harto aan macnaha muqdisho ay go'aankeeda raadsato maxaa hortaagay Cabdikaas arrinkaas waan kaaga jawaabayaa kulliti horna ma dhameyn laakiin tan hadaan kaaga jawaabo hadda muqdisho SSC waa ka duwan tahay sababtuna waxay tahay muqdisho kama duwana bay dabo kama duwana dhuusa mareeb kama duwana ma garatay Kismaayo sababtan u leeyahay waxay tahay muqdisho maanta muqdisho midaysan ma jirto hadii waxaan ay dhamaadaan la yiraahdo federaalka waa tagay admis iyo Ugandaasna waa baxay muqdisho kaaraana nimba ka talin doona meesha la yiraahdo holwadaag iyo xaafadaadii maxay ahayd meesha yaa magaceedu ahaa yani nimba ka talin doona ma garan kaaraan ha waayay ha marka yani muqdisho oo go'aan leh ma jiri karto ma garatay federaal anti marka waa inaad fahamtaa intaas yani muqdisho maxay ku doodaysaa muqdisho reer muqdisho antay tashadeen yiraahdeen maamul aan samaysano sababtoo ah qanyare iyo muuse suudi iyo cabdi qaybdiida ama arka talin jira ma garatay ta kaara muxuu ahaa maxkamadaha ka saara marka damana kaara Ugandaasan baa lagu hayaa ma garatay marka erto in la fahmaa meesha arrintu taagan tahay Soomaaliland waxay ku doodaa Soomaaliland waxay ku doodaa war reer koofur hadda tihiin meel soo raaca nidaam samaysta dad la hadli karo oo lala fadhiisan karo soo noqda waa dad fashilan oo fashilmay baa tihiin buldaana waa la mid maanta oo maanta waxay leeyihiin war Ugandaasa idin taliya nabadba ma aha waa gar way qarsan jireen ma garat laakiin Xasan Sheekh markuu dastuurka yiri mid wuxuu ahaa waan bedelanayaa iyo hadda waxay leeyihiin war buldaan waa koofurta waxba lagu badarsan karo doodadu waan fahanay marka muu waxaad leedahay reeraha waqooyiga iyo barigaas iyo hana sugaano dowladnimada kor baan u haynayna intan anagu isdhisayna masaas aad leedahay ilaa wixii waa federaal muqti kama hadlayno ma garatay ayuna daa way fahamtay waxaan leenahay warnimo yahay noo kaadiya ee koonfurta dowladda soo noqoto cageeda ku soo istaagto hal mid kaliya ugu qabsan karaa nimankaasi Hargeysa iyo Garowe kale 1 point inuu qabsan karo hadaysan rabin de xumaan wixii waa federaalkii ama dowladda federaalka ayuuna ii kaadi wax yar ii kaadi Garowe iyo Hargeysa hal arin kaliya ugu qabsan karaan halka arin ugu qabsan karaan waxay tahay lacagta lagu soo qaado magaca Soomaalinimada xaqoo waa in laga siiyo nimanyaha Xasan Sheekh inuu jaafka gashado absolute ka yeelimayn in laga yeelana ma aha wuxuu doon hay yiraahdo dowladda ku soo noqdaan waxa wax macquula ma aha Muuse Bixin xaqis hal siiyo ninka la yiraahdo Saciid Danina xaqis hal siiyo ayaguna aysan naga burburin inta yar tahay noo dhisanay warnama yahay nagu taageera Alshabaab aan iska bixinno Alshabaab iska dhamayno ninka generalka Itoobiyaanka ay isugu wax yar ii kaadi waan ka baxayba generalka Itoobiyaanka nagu booteynayana ii kaadi wax yar waan dhameeyba generalka Itoobiyaanka ee nagu booteynaya war dowladdiin way dumaysaa hadaan ka baxana oo ana idu waardiyeyna Itoobiyaanka cadaawadda Soomaalida hal dhacays waa la og yahay Itoobiyaanka iska saarno argagixisa aan la dagaalano war intaan nagu caawiya dee xaqiiniina dee soo raasada oo maarata lacagtii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday war waa idii ogolnahay waa ku soo celiyay waxaan ku weydiinayaa Cabdikaafi intaada ka bixin koonfurta qeex koonfurta aabaha ma lehe koonfurta intee la dhahaa horta cadaray dayala ka soo horreeyo waa koonfurta in la qeexan weeye ma maya koonfur oo dhan buura waa koonfur oo dhan buura waa madaxweynuhu maya tuuladu waa ku jirtaa cadaraynka ama tiga war tuuladu waa ku jirtaa online warbalukaadi sootii la dhihi jiray waqooyi iyo koonfur ha loo hadlo baashi ma koonfurtii baa laba loo kala dhigaa hadana ma la sii kala gooyay okay koonfurtii soo cadaray anaa ku fahmay koonfur iyo waqooyi bay ahayd bal hadda aan ka gudubno Cabdikaafi way dhameystay Soomaa cadaray kaadi koonfurta inta maxay laga wado aniga dhulkaygu maxayna kama baxo cambuulana lagama cuno marka koonfurta noo kala qaada nimanyo koonfurta ha saarina korka may cadaray siyaasad baynu ka hadlaynaa meelahaas kale inaga daa waan ku dhiibaynaa qaali gacantana taago insha Allah midnimay wado maba caadi haye dhuux baan siinayaa 3 daqiiqo oo il briqsi lagu darin waa fahmi kartaa Soomaa af Soomaaligaas 3 daqiiqo oo il briqsi lagu darin
marka erayga saxda waa laga reebamayaa mise lagu madarin labadaasna maxaa u dhaxeeyo qofta ka jawaabi karto lagu madarin mise waa laga reebay waa laga reebay mise lagu madarin tee sax ah maxaa u dhaxeeyo farqiga waa maasantiin wallahi dadkii af Soomaaliga si fiican u yaqaanay baa arintaas ay u taalaa oo maad aragtay laakiin waa laga reebay ayuna waxa laga reebay liiski midnimo waxa laga reebay maan kor u hayno ayuna su'aashad maan kor u hayno abaar kor mu hayn karno way waan la sugeynaa cid laakiin hadan isku day waxa laga reebay liiski maad aragtay maamul goboleedyada laguma darin somen dhuxo inta kale qaybti kale ma su'aasha qaybti kooda haway erageys aan erayada sax ah waa laga reebay masal lagu madirin horta ka iqta ka saxda kadibna farqi uu dhaxay labaduba waa sax waxay ku xirantahay sentence-ka isticmaalaysi dadka leedahay liiski waa laga reebay ayaana raali oo sax maahan waa laga reebay waa wax markii hore ku jiray oo laga reebay markaa laguma darin haday tahay markii hore kuma jirin marka labada booskaas kale leeyeen wixii laga reebay laakiin anigu still waxaan u arkaa inay ku xirantahay sentence-ka isticmaalis waa laga reebay waxaa laga reebay liiskii maamul goboleedyada ila way ku jirtay laguma darin halka ka imaanayso waxa weyn awal bukumi jiri jirin oo lama casuumi jirin dee dabcan sax weyaan laakiin awal may ahayn maamul goboleed iyadana saasaa la dhihi karaa marka I think sentence-ka la isticmaalayo ku xirantahay dhuxow miyaad dhamaysatay dhux maad dhamaysatay mise hay may maqlaysaan mise waa kiligii ayuna waa lagu maqlaa ha ساك ماذا سهر يا عبد الناصر يا عبد الله يو الله ما عدنا أنك سهر يا أمو لنا لكن دي برحن وأكد قادنا اسكو ميلبح وونا لأموري عدنا باكو السلام من أبت وإن السلام هورت الدمانتين عدوح سؤاشي السي هدان وكوب بلعبو وعلاق الرابي هورت وضاق فرنفر الآخر سي با مارتي ديفنيشن كو سميي لكن in this situation hada sida ay waxyihiin hadii ay san dhici lahayn sheekadii de bankiga ahayd oo firdhiyo loogu yeeray xamar oo lagu dhaxay oo la dhahay waa lagu aqoonsaday oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha aanu maaratay ogeyn intuu firdhiyo la soo istaagay inuu dhahay waa aqoonsanay maamulkan labada sano oo ku meel garan siinayna waxyaabaha noocaas hadii aysan dhici lahayn waxaan dhihi lahayn laguma darin laguma darin baan dhihi lahayn mugt laakiin maadaama arrintaas ay dhacday hadda waa laga reebay waa situationkooda hadda wax waaye waa laga reebay does that make sense guys hadda situationka ay joogto ssc wax waaye waa laga reebay waaye mainly wax kan lama ahne because of wixii dhacay markii fadhiyo waxaa martagay iyo aqoonsigii feega ahaa iyo wixii maaragtay yaantii anigu dadka waxaan ahay aaminsan